Asalaamu calaykum ku soo dhawaada muuqaal cusub. Maalin walba tobanaan ajaanib iyo mulxidiin ah oo ku kala sugan daafaha dunida ayaa soo gala diinta Islaamka kadib markii ay la kulmaan mucjisooyin ku qasba inay bedelaan diintoodii hore kuna soo biiraan diinta xaqa ah ee Islaamka. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qisada dhakhtarad Amerikaan ah oo ka sheekeynaysa qisada sababtii ay ku soo islaamtay kadib markii ay dhalisay haweeney muslimad ahayd. Dhakhtaradan ayaa markii ay ku guuleysatay inay si nabad ah canuga ku jiray caloosha hooyada muslimadda ahayd la kulantay mucjiso. Balse intaan u gudagalin faahfaahinta qisadan aan isla soconno, naguna kaalmeeya like-ta sababtoo ah waxay noo tahay dhiirigelin. Sidoo kale sii share gareeya muuqaalkan, mahadsanidin. Magaalada Florida oo ka mid ah magaalooyinka Mareykanka ayay qisadan ka dhacday, gaar ahaan dhakhtarad umuliso ah. Waxay ahayd mid si aad ah uga fogaata ugana cabsata muslimiinta. Dhakhtaradan oo ka sheekeynaysa qisadeeda ayaa ku bilowday sida tan: xilli aan ku sugnaa isbitaalka aan ka shaqaynayay waxaa ii timid haweeney fool hayso oo muslimad ah. Waxay ahayd mid si aad ah u xanuunsanaysa, laakiin markii la soo gaaray xilligii la dhalin lahaa ayaan u sheegay in la gaaray xilligii aan bixi lahaa, waqtigeygana dhammaaday. Waxaana u sheegay in qof kale uu canuga ka dhalin doono, laakiin markii ay aragtay in qofka dhalin raba uu yahay nin, waxay bilowday inay si aad ah u qayliso kana biyidiido. Maya, fadlan ma doonayo in uu nin ii soo dhowaado ama i arko. Waan la yaabay arrinkeeda, waxaana ku idhi, la yaab ayaad leedahay, adigoo sidan u xanuunsanaya ayaad haddana diidaysaa dhakhtarkii ku dhalin lahaa. Dhakhtaradan oo sii hadlaysa kana sheekeynaysa qisadeeda ayaa sheegtay in haweeneyda muslimadda foosha ahayd ay ka dalbatay in iyadu ay dhaliso oo aanay doonin in nin ajnabi ka ah uu arko cawradeeda. Waxayna ku tiri, intii aan noolaa cawradeyda muusan arkin nin ajnabiga ah ilaa saygayga maahane. Dhakhtaradan oo sii hadlaysa ayaa tiri, waan ku qoslay, waan la yaabay arrinkeeda, laakiin waxaan dareemay inuu qalbigayga uu ii sheegay in aan la sii joogo anigana aan umuliyo. Si aad ah ayay iigu mahadcelisay inaan bedelay fikirkayga bixitaanka canugana ka dhaliyo. 2 saacadood kadib oo aan sugaynay in uu canuga bannaanka yimaado, si nabad ah oo guul ah ayuu ku yimid. Waxaan aaday gurigayga. 2 maalmood kadib waxaan dib ugu soo laabtay shaqadayda isbitaalka. Waxaan ku soo leexday sariirtii ay ku jiiftay, waxaana u sheegay in muddooyinkan ama maalmahan ay iska ilaaliso in ay jamaac la samayso saygeeda, maxaa yeelay taas waxay ku keeni kartaa dhibaatooyin iyo cudurro. Waxayna igu tiri, haa, waan ogahay taas, maxaa yeelay nabigeena salawaatullaahi calayhi wasallam wuxuu reebay in ragga ay u tagaan xaasaskooda xilliga nifaaska. Sidoo kale ilaahay ayaa qur-aankiisa uga reebay. Markay intaas ii sheegtay, si aad ah ayaan ula yaabay. Kadibna waxaan ku dhahay, canugan u seexi dhanka midig marka uu hurdoodo si uusan neefta ugu dhigin. Waxayna igu tiri, haa, waan ogahay midaas, waana u seexiyaa dhinaca midig si aan u dabaqo sunnadii nabiga salawaatullaahi calayhi wasallam. Intaas kadib dhakhtaradda ayaa waxaa u bilowday mucjiso iyo waxay la yaabtay. Waxayna tiri, halkaas ayay iiga bilaabatay layaabka. Waxaana naftayda ku dhahay, waxaad waqti badan ku qaadatay waxbarasho ilaa aan awooday in aan maanta haweeneydan aan umuliyey aan ka maqlo in uu jiray nebi 14 qarni ka hor arrintan ogaa farayna in la raaco. Runtii waxay igu noqotay wax aan la fajacay, aadna aan ula yaabay. Wixii markaas ka dambeeyey waxaan go'aansaday in aan barto diintan xaqa ah ee weyn. Waxaan muddo bil ah fasax ka qaatay shaqadayda, waxaana aaday magaalo kale, halkaas oo uu ku yiil markas lagu barto diinta Islaamka. Waxaana ka bilaabay in aan barto diinta Islaamka. Sidoo kale waxaan halkaas ku soo bartay muslimiin fara badan. Waxaan ku soo dareemay deganaan iyo raaxo. 1 bil ayaa ka soo wareegtay markii aan la kulmay haweeneyda muslimadda ahayd ee aan umuliyey. Waxaana kadib ku dhawaaqay caalamkan ogeysiiyey in aan muslimay. Muddo dheer oo aan ka baqayay kana fogaanayay muslimiinta, ilaahay wuxuu qadaray in aan ka mid noqdo Islaamka. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay ilaahay. Kadibna haweeneydaas wanaagsan ay diiday in uu jirkeeda arko nin ajnabi ka ah ilaa saygeeda maahane. Waxaan rajaynayaa in ay idin cajab gelisay qisadan. Haddii ay sidaas tahay, sii share gareeya. Sidoo kale nagu saacideeya laagta, iyadaa dhiirigelin noo ah. Sidoo kale aragtidiina noogu soo hagaajiya qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanidin.